meyr ku xigeenka caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ayaa xariga gashay xafiiska cashuuraha Berriga ee degmada Ibraahim Goodbuur ay ku yeelan doonto xaafada Goolale ee degmadaasi ka tirsan iyo sidoo kale rug boolis oo laga hirgeliyay xaafadaasi Goolala. Waxaana munaasabada xariga jarka ka soo qayb galay maamulka degmada Ibraahim Goodbuur mudanayaal ka socday golaha deegaanka caasimada Hargeysa iyo taliyaha qaybta galbeedka ee gobolka Muroodijee ee ciidanka booliska Soomaaliland gudoomiyaha degmada Ibraahim Goodbuur Maxamed Salaan Maxamed iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka gudida horumarinta ee xaafada Goolalo halkaasi ka hadlay ayaa waxa yiraahdeen aad baan ku mahadeynaa waxaan aad ku hambalyeynaa saa u kasbateen quluubtii reer Hargeysa oo dhan haddaadsiin dowladda hoose door weyn baa ka ciyaarteen dowlad hoose oo dadkii ku carreeba noqoteen halkan waxaan ka sheegayaa xafada Goolala 58 waddo oo jidcadayaala oo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi socda ayaan ka furnay bishan gudaheedii odayaasha horumarinta guddida horumarinta way nagala qayb qaadatay waxaana arrinta inoo soo suurta geliyay guddida fulinta dowladda hoose ee hormood ka yihiin oo hadda halka maayarka caasimada Hargeysa halkan waxaan ka furaynaa rug boolis xafiis cashuureed xafiiskii fayadhowrka xafiiskii guddida horumarinta dhammaantood mudanyaal waxaan leenahay xariga nooga jara taliyaha qaybta galbeedka ee Hargeysa ciidanka booliska Soomaaliland Cismaan Xaashi Daahir iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimada Hargeysa oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay yeelan doonto xaruntan cusub ee xariga laga jaray. Waxaa naga sharaf loo ah haddan ciidanka booliska nahay in xafiiska maanta la furayo ee dowladda hoose furaysa annagana qayb naga siisay inaan rug ka furano si ay nooga fududaato Goodbuur iyo saldhig bixi inta u dhaxaysa muddada masaafada inta isku jiraan inta loo yeelayo ama halkay xaalad dareemaan soo ay inkay soo socoliyeen ama tuug ka warbaxsanayay in maanta ay duleedkii tahay oo ka markaba la soo sheegay daqiiqad ku qaban doonaan kuwa ku meelaysa ama luqluuqa awalna la geli jiray adaba luqluuqii baan ku degnay halkaad gali hadda isweydiin doona oo wixii naloo soo doortay haddaan nahay golaha deegaanka in aanu horumarinta caasimada Hargeysa ka shaqeyno ujeeddada ka dambeysana waxa weeyaan in adeegyadii dhammaan hadday fayadhowradii tahay wixii degmi lahayd oo dhan hadday cashuurtii tahay hadday amnigii tahay sida taliye qeybeedku sheegay in laydin soo dhaweeyey oo xaafad ahaan halkeedii laydinku keenay waxaynu oranaynaa waa tusaale caasimada Hargeysa qaybaheeda kalena ay ku dayan doonaan biidni illaahi kariim xaruntan loo damcay in loo furo si ay hadii lahayd halka cashuurtii iyo degmadii iyo biliiskii intaba ay shaala uga qayb qaataan waana soo dhaweynaynaa dadweynaha degmadana waxaan leenahay wakaaligii laydin soo dhaweeyey maayir ku-xigeenka caasimada Soomaaliland ee Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo sidoo kale xogeyaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen aanu xadhigka jar isku sameyno branchkaas oo isugu jira saddex qaybood waa qaybta koowaad oo ah qaybtii cashuuraha iyo maamulka qaybta labaad oo ah qaybtii fayadhowrka iyo arrimaha bulshada qaybta saddexaad oo ah tii amniga iyo nabadgelyada waa xafiiska biliiska oo noqon doona rug loogu tala degmadan mar labaad haddana halkan aan guri ka furaynaa farci labaad ee degmada meel aan naga fogeyn waxaa ka isaguna ka socda shaqadii bridge-ka boqol jire in badan waxay caasimadu ka cabanaysay isu talowga koonfur iyo waqooyi waxaa noo farxada maanta keliyata inaanu saddex mashruuc oo ku saabsan uun dooxaas sidii looga tallaabi lahaa inaanu soo dhagax dhignay